xuska askartii ku geeriyootay dagaalkii koowaad ee adduunka uu ka soo jeeday Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Paris ee waddanka Faransiiska, waxaana soo qabanqaabiyey urur lagu magacaabo Bataillon Somaliska. Maxamed Cabdi Aadan wuxuu ka mid yahay aas-aasayaasha ururkaasi, waxaana uu si toosa khadka ugaga jiraa magaalada Paris ee waddanka Faransiiska. Ugu horreyna waxaan weydiiyey Maxamed, sidee ayuu u dhacay xuskani, bal faahfaahin naga sii. Marka hore isfaad ku maadsantahay, waanan dhowahay. Runtii xusku si fiican ayuu u dhacay sidaad ka daawateenna meshfidyada ama aad ku aragteen sawirada. Keliya waxaad ogtahay xaaladda caafimaad ee ka jirta adduunka iyo meelooba oo dadku badankooda ay xirnaayeen mask ama afxirashada, laakiin si guud si fiican ayuu runtii u dhacay oo aad iyo aad u qiimeeya qayalahaa. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaya sidoo kale bulshooyinka reer Soomaaliland ee kasoo qayb galay ee ka kala yimid waliba gobollada iyo tuulooyinka ee runtii muujinaya shucuurtooda. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa tahay Maxamed, xuskani waa markii labaad ee aad samaysaan. Dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay faa'iidada ku jirta ee loo xusaya dadkii ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunka. Yuusuf walaal, waxaa jirta qof walba iyo dad walba waxay xusaan dadkooda taariikhda iyo magaca reeba. In dadkaas la xusaa waxay tahay mid waajib nagu ah, sababtoo ah waxay ahayn dad qayb libaaxda ka qaatay dagaalka isaga. Waxay kale faa'iido noogu leedahay inaanu ka dhaadhicno ubadkeega halkan jira ee yaryar, in awowayaashood ay kasoo qayb galeen dagaalkii dhiiggoodiina u shubeen. Waxaa kaloo faa'iido kale nagu jirta ay tahay iyadana inay ogaadaan dadkan Faransiiska ku nool in dadka Soomaaliland ka yimid ay u dagaaltameen dalkan Faransiiska si ay u helaan xorriyadooda maanta ay ku nool yihiin. Taasaan oran karaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan xusayno ayay ka mid tahay maalintan. Waa tahay Maxamed, ugu dambeyntii kan xuskooda aad samaynaysaan siday ku yimaadeen waddanka Faransiiska, xaggee bayse ka yimaadeen? Dadkan aanu xusayno xuskoodan waxay ka kala yimaadeen meeshii la oran jiray British Somaliland, iminkana ah Somaliland, oo ay ka mid ahayd Berbera, Ogo, Guben, Borama, Seyla, Herar, iyo dabcan dalka la oran jiray Le Cote Francais de Somalis, ahna hadeerto Jabuuti. Dadkaas halkaas ka kala yimaadeen, tiradooduna waxay dhannayd 1700 oo qof. Laba boqol oo kamid waxay ahayn carab, 15 kamid waxay jasiiradda Comoros, 25 kamid waxay ahaayeen dad Abisini oo dalka Ethiopia la yiraahdo ayay ahaayeen. Dadkaas waxay ahaayeen sidaan sheegay dad majority-oodu ka yimid dalka Somaliland, British Orange Bay, hadeertana Somaliland. Dadkaas waxaa laga qortay dalkii la oran jiray marka Jabuuti Code Francais Somaliska laga qortay. Markii halkaa laga qortayna waxaa loo geeyay tababar ahaan dalka Madagascar, magaalada Majunga. Halkaasay tababar ku qaateen ayaa waxaa markii dambe loo soo wareejiyey dhinacyan Faransiiska. Doon ayaa lagu soo qaaday, doontaasina waxay keentay magaalo xabeedka Marseille ama caasimada labaad ee Faransiiska. Kabacdina subaxnimadii dambe ayaa waxaa looga qaadi doonaa saldhigga ay ku yeelan doonaan France, meel yiraahdo Ferrejus San Rafael, halkaas oo ay degi doonaan unoqon doontana xarun ay ku noolaanayeen. Kabacdina waxaa looga sii gudbay gobollada waqooyi oo markaa dagaal baas ka socday ee u dhexeeya France iyo Germany. Sidaas bay ku yimaadeen France, halkaas ayaan kusoo qaatay tababarkoodii horeeyay ee ahayd dalka Madagascar. Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Aadan oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayey magaalada Paris ee waddanka Faransiiska, kana tirsan ururka Bataillon Somaliska. Yuusuf Cabdalle, dhagax tur telefishinka caalamiga ah ee Bisha TV, Sweden.